kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Mahad Salaad oo laga eriyay xaflad uu ku dhiganayay guriceel khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay jilba culus xisbiga talada haya ee UPD madaxweyne xasan sheekh oo idaa ka xirtay saaxiibadiisa siyaasadda yaa awoodda madaxweyne farmaajo oo mar kale dib u soo noqotay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay Mahad Salaad ayaa laga eriyay xaflad uu ku dhiganayay guriceel xilli arintan mar kale ay muujinayso hadal hayn xoogan iyo dhaawac siyaasadeed inuu soo gaaray ninkii isku arkayay in dhanka vilada laga wato ee Mahad Salaad xogo hoose uu heliyo dhanka wararka ayaa sheegaya in la xiray isla markaana irdaha lisugu dhuftay hodheel ku yaala magaalada Guriceel halkaas oo xaflad ku dhigan lahaa taliyihii hore ee hay'adda nabadgelyada Soomaaliya Mahad Salaad kana tirsan jilba culus siyaasadeed ee UPD Mahad Salaad oo ka soo kicitimay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa socdaalkiisa caasimadda ka Sokow u sii gudbi lahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galmudug hase yeeshee waxa uu la kulmay arin oo samarna filaynin iyo dhaleeceyn xoogan oo dadka deegaanka reer Guriceel ay u jeediyeen Mahad Salaad arintan ayaana keentay inay fashilanto xafladdaasi dadka reer Guriceel ayaa ku eedeeyay Mahad Salaad in uu qayb weyn ka qaatay dagaalkii culimadii ahlu sunna looga saaray Galmudug si gaar ah xilligii qayre ee dagaalka culus oo ka socday magaalada Guriceel waxay ku eedeeyeen in uu halaagay isla markaana uu galaaftay nolosha wiilal badan oo beesha cayr ah taasina ay keentay in beeshiisi cayr ay gabi ahaan qaadacdo musharaxnimada Mahad Salaad ay iska diidaan in Guriceel uu ku dhigto xaflad uu ku shaacirayo musharaxnimadiisa dhalinyaro isugu jira haween iyo rag ayaa tagay goobta xafladda ay ka dhici lahayd iyagoo kala eriyay dhammaan qabanqaabiyaashii munaasabadda iyo sidoo kale dad si gaar ah Salaad ugu dhawaa oo ka soo horeeyay si ay u soo dhaweeyaan taliyaha asiyeeshee Mahad Salaad waa uu fashilmay damaciisina waa uu hungoobay marka loo eego Galmudug iyo loolanka awoodda doorashada maamulkaas oo heerkii ugu sareeyay hadda maraya rag badan oo siyaasiyiin ah iyo sidoo kale madaxweynaha hoggaanka Galmudug haya qorqor ayaa isku haya loolanka awoodda ee Galmudug iyadoo Mahad Salaad oo markan lumiyay in badan oo kamid ah codadka iyo taageerada uu helayay taas oo keentay in gabi ahaan ay hortagaan dadka deegaanka in Mahad Salaad uu sharaxo ciidamada amniga iyo kuwa deegaanka ayaa gabi ahaan qaadacay imaanshiyaha Mahad Salaad ee Guriceel ragii Habargidir ee madaxweyne xasan sheekh wax la dhisay waxay kula balameen laba arimood oo kala ahaa in la kala qaado gudoomiyaha Banaadir ee duqa Muqdisho oo mid kamid ah lagu balamay in la siin doono Habargidir mid kalena waxay ahayd in isla siiyo beesha Habargidir hase yeeshee maalintii Mahad Salaad uu wareejiyay xilka taliyaha nabadgelyada Soomaaliya gabi ahaan waxa luntay awoodii iyo saameyntii Mahad Salaad ku lahaa Galmudug waana mid maanta keentay in caruur iyo haween reer Guriceel ay banadaan xaflad ninkan uu ku dhigan lahaa magaalada Guriceel Mahad Salaad waa nin inta ka hooseysa ku tuntay intii xukunka uu joogay waa nin aan aqoon ee dadka qiimaha ay leeyihiin fursadda uu bixiyana ay adag tahay ama adeeg ma dhaafsiisana sida uu xeelalka gobolka Banaadir Hirshabeelle iyo saraakiishii u dalacsiiyay ee cayr dhexdiisa uu kala fadilay waxay ka turjumaysaa inuusan ahayn nin hal leh ee uu yahay jiir haan ku koray ay leeyihiin inta badan dadka reer Galmudug oo ninkan dhaliil u jeedinaya Galmudug oo faqri ah oo xitaa aysan bishii $400,000 gelin sidoo iskugu haynaya ninka beeshiisa cayr kala fadilaya ay leeyihiin reer Galmudug gaar ahaan beesha cayr oo ninkan cadaawad iyo ciil weyn u qaba dadkeenu waa ummad lab la kac badan waana woodin inay falanqeeyaan waxa soo socda Galmudug ma had hal bil isku ma hayn karo oo lacagtii iska socotay ee nisaa meesha ma taalo maanta laga hortago inta aad cabaadi lahaydeen bari waxa se alla mahadiis ah in isaga iyo madaxweynaha qaranku ay isku barteen shaqadii nisaa oo intii uu madaxweynaha garab tagnaan lahaa isagii isku bixiyay mahadkii la mahdiyay oo meeshaba ka tiray birmada xasan sheekh waana halka ubuucda khilaafka ee u dhaxeeya Mahad Salaad iyo madaxweyne xasan taasoo keentay in isaga iyo rag badan bil Soomaaliya irdaha ay ka soo laabato taliye Mahad Salaad wuxuu hadda wajahayaa fashil siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaaray hankiisa iyo hamigii Galmudug oo kala ahaa dhinaca kale khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay jilba culusta siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee UPD xilli madaxweyne xasan uu weli go'aan ka gaarin musharaxa rasmiga ah ee biladu ay taageersan tahay taasoo keentay in ay dusha iska maraan siyaasiyiinta reer Galmudug si gaar ah saaxiibadii madaxweyne xasan abshir buqaari oo wasiir dowlaha madaxtooyada ah waa musharax madaxweyne cabdiraxmaan udowa oo garbaha madaxweyne xasan uu ku duulo kamid ah isna waa musharax madaxweyne mahad maxamed salaad oo saaxiibada madaxweynaha kamid ah isna waa musharax madaxweyne liibaan shaluuq oo dhanka vilada isaguna waa saaxiibada madaxweynaha dhammaan xasan sheekh ridaha ayuu ka laabtay saaxiibadiisii siyaasadda iyo kuwii qaybta weyn ka qaatay in ninkan uu ku soo baxo ama uu noqdo hogaamiyaha dalkan Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisii ugu dhawaa ee xisbiga UPD ayay markan ka dhex tafatay waxaana dib loo goconayaa isjiidooyinkii xasan sheekh ay ka hor istaageen iyo in madaxweynuhu ku ballan furay dhammaan heshiisyadii uu hore ula galay ragga habargidir ee dawladda ku jira taasoo maanta qiradaan xoogan ay soo yeerayso arinta ugu daranse waa in madaxweyne xasan dhaha uu ka daawanayo isjiidjiidka siyaasadeed ee saaxiibadiisa UPD isla markaana xitaa hal qof aanu go'aan ka qaadan inuu dhisi doono taasoo ah in madaxweynuhu uu ciyaarayo shaxda loo yaqaano ninkii raaya ayaa reerka u haraya waana qorshaha xasan uu hadda u aamusan yahay sinaba uusan uga hadlaynin khilaafka ka dhex taagan xisbiga iyo saameynta siyaasadeed ee arintan ay ku yeelan karto in madaxweyne xasan uu hore u sii wado nidaamka dawladnimada Soomaaliya dhinaca kale xasan sheekh maxamuud habargidir waxay si weyn ugu eedeynaysaa inuu irdaha ka xirtay saaxiibadiisii siyaasadda isla markaana dadkii qaybta weyn ka qaatay in uu ninkan madaxweyne noqdo maanta intooda badan aysan saameyn ku dhex lahayn dawladda tusaale waxa kuugu filan cabdiraxmaan udowa saabir shuuriye mahad salaad saddex joon dhammaan waa diba joog sidoo kale abshir buqaari waa wasiir aan awood badan lahayn axmed macalin fiqi iska badaa oo xog hayn ayaa dul joogta taasina waxay ku muujinaysaa in raggii habargidir ee shalay diiday farmaajo maanta inay eber taagan yihiin taasina waxay dib u soo celisay loolanka iyo awoodii siyaasadeed ee xisbiga nabad iyo nolol ee hogaamiye maxamed cabdullaahi farmaajo saaxiibayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka nabadgelyo